fanaanka caanka ah ee awale aadanta heeya ayaa kelinkii dambe salaasada 28 si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana soo dhaweynta fanaanka ka qayb qaadanayay bulshada qaybaha kala duwan. Abwaano fanaaniin ayaa ku soo dhaweeyay deegaanka Koray oo fanaanka caanka ah awalaadan iyo waftigii la socday. Ugu horeyna waxaa fanaanka iyo waftigii la socday soo dhaweeyay Abwaan Cabdiqani Mandela iyo Abwaan Xamse Xataar oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee Soomaaliland. Fanaanka Soomaaliyeed ee ummada Soomaaliga ku qaaliga ma soo dhaweeyayna awale magaciisa kaliya, waxaanu soo dhaweeyayna Hibanool, waxaanu soo dhaweeyaynaa codnool oo Soomaalidu wada leedahay. Hadii aad maqasho fanaan la wada leeyahay, awala la wada leeyahay, awala ku soo dhawow magaaladii aqoonta iyo ilbaxnimada, ku soo dhawow magaalada adiga ku jecel, si aad halkan kelmad uga tiraahdo oo markii ugu horreysay Hargeysa su'aalaha lala boobay, anagu waxaan leenahay hadiyad ayaan la boobayna. Waxaan ku soo u hadiyanaynaa qalin oo astaanta magaaladana. Ku soo dhawow awala. Waxa kelmad weyn inoo oran doona fanaanka weyn ee awala Aadan Dahee. Soo dhawow. Sidoo Mandela ka dhawaajiyay barada cilmiga iyo hoyga fankaba, intaba ku soo dhawow awala Aadan. Awale, saddex hees hadaad noo qaaday maxabadii saddexda hees ka badan waan ku haynaa, soo dhaweyntii saddexda hees ka badan waan ku haynaa. Waxa kale oo ku leeyahay magaalada waxa timiday xankuu dhageysan oo xogteeda og, ku taqaan, ku jecel, ku soo dhawow. Fanaanka caanka ee awale Aadan Dahee ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey. Anigan roobay celin waayey, idinkan roobaan celin waayey. Waxaan leeyahay Buurama waa Buurama, waa baradii cilmiga, waa bartii jacaylka. Waxaan leeyahay waan ku dhowahay, waanad mahadsantii boqolkiiba boqol. Khamiistana waxaa idinka timi doonaa si aan la arag oo la maqal hadii ilaahay dhaado. Buurama waa magaalada keliyaat ee Soomaali leedahay saddex hees u qaaday, walaal Jabuuti ku dhow, weligeed saddex hees magaalo u qaaday. aad baan u jeclahay Buurama. Saddex baan marayaa, laakiin waa sii soconaysaa inshaallah. Aad baan u jeclahay. Intaasi kadib fanaanka ayaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Buurama, iyagoo ay gelbinayeen gaadiid aad u tiro badan oo ay ku soo wariyeen sawirka fanaankaasi. Fanaanka caanka ee awale Aadan Dahee ayaa habeen dambe bandhig faneed ku qaban doona magaalada Buurama.